siyaayaha wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa ayaa ka warbixiyay safarkiisa maamulka Jubaland iyo agab looga hortagayo halis wadareedda oo u gaarsiiyay maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay in agabkan uu ku wareejiyo Jubaland. Waxa uuna u mahadceliyay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Jubaland. Waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo aniga wafdigeyga, waxaan mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta sida noo soo dhaweeyay. Ujeedada safarkaana waa inaan soo gaarsiino dowlad goboleedka Jubaland qalabka loogu talagalay, loogu baahan yahay alaabtan in Jubaland laga qabto, sababta Jubaland waxay ka mid tahay gobolka Jubaland wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nugulsan. Waxaana ku xigi doonaa haduu Ilaahay iraahdo tababaro aan u fidin doono. Keliya maaha maanta meesha aan ku suganahay, keliya waxaan gaari doonaa gobollada kale sida South West, Hirshabeelle, Puntland horaan u geenay, iyo gobolka Banaadir aan gaarsiin doono alaabtan iyo Galmudug haduu Ilaahay iraahdo. Marka waxaan filayaa alaabtan inay ka faa'iideysan doono. Siyaayaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe safar shaqo ah ku mariyay qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka. Maxamuud Aacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.